ogaadinka meel kasta Soomaaliya degtaa lagu dulmay nin baa loo geystay sida ariga loo xaraashay wilna soomaalinimada kamay bixin oo nimanka sida raashax saaqo kale cabasho badan kama taagna gobolnimo doonkooda iyo kubi xaraashka abtiyo la xaraashayo hay-adda b s ta waxay dhahday argagixisada soo qabta laakiin annagii gacanta ku haynay argagixiso ma arkaynine qabiilo ayaan ku qaqabanaynay marka haddii qabiilo la waayo xataa waa iyagana for example ahaan loo qaqabtaa oo waxbaan keennay la gudbiyay oo kale marka waxaa jiray oo kale in la dhaho wadamada meela waalooyinkaa tagtago oo afar oday soo shirshiriy oo soo sasawira odayaal baa shirana faanti waxbaa loo dhidhigaya oo lasoo sasawiraya waa la gudbinaya meesha annaga meeshan keenayna laakiin meesha saro loo gudbinayo ma garanayo ana nimankii soo dirsaday iyo waa la kala madaxsan yahay ayaa la leeyahay odayaal baa heshiinay laakiin waa la isku diriyay oo heshiis weligay ma arag nimanka in faanti la siiyo odayaasha la shiriyay la sasawirana waa jirtaa marka waaaga waxaa u fahmay qaybtaas qayb oo qolyiga sirdoonka la baraa si shaqada b s ta lacagta ay maraykanka ka qaadanaysa reer galbeedka ay mashruuc ugu qaataan ogaadinka u fududaa wiilasha cismaan maxamuud marka ogaadinkaay soo qabanayaan ama own lafahaada ama yuusan ahaan ma taqaanaa marka waxaa leeyahay haddii wax lasoo waayo argixisaa iyagaa la gudbinayaa la dhiibaya ilaahay waa joogaa ilaahay wuu arkaya fiiri yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man atallaha biqalb saliim qof kasta oo muslima qof kasta oo gaala oo dulmi geysta maalin uusan maalkiisa iyo qabiilkiisa ku badbaadayn iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa ayaa imaanaysa ogow wixii dadkaa walaalahayn lagu sameeyey soomaaliyeed dhibkii loo geystay maalin baa imaan doonta qof kasta oon maanta cafis weydiisa dadkuu dilay yaa iminka waxaan aqaanaa gabar soo gasha tiktoga oo nimcaya kusoo gasha oo makaahiila oo gacanweyne ah aabaheed ilaa hadda nooli geer laguma hayo wuxuuna ku maqan yahay b s ta ku maqan yahay ilaa hadda aabaheed nolol iyo geeri midna laguma hayo marka arrintaasi waa igu caluxmaanaysaa kama sii hadli karo waxaan rabaa arrin kale inaa u galo ma sii wadi kara arrintaas inaan sii wada ma awoodo aniga arrin aniga ii muhiima rabaa inaa u gudbo duu ilaha yihahdo arrintaas aniga kulama sii wadi kara susaana dadkaas la dhameeyey ee dulmiga lagu sameeyey ma raba inaan sii wado waayahay waxaan rabaa inaan kaa wareysto kiis ku saabsan markii aad meesha joogtay dad waxaa la keenaa xogtaasna wax badan ay usoo laabatay dad waxaa la keenaa oo wata dad madoob ha la keenaa oo dalalka africa laga keenaa dadkaas madowga iga sheekay dad madow waa la keenaa laakiin dadka madowga xabashida waan garanaya aad bay u iman jireen waxaa loo soo diri jiray xataa carmo kuliyad baa ku taalla oo cali saleebaanka carmo dega waxaan xataa aan la yaabay carmo markaan dego aan maalin laamiga dheer anoo maraya carmo xataa dadka carmo degan faamiligi adi ahaan waan qana markaan imaado xog dhahan sarkaala duweeyo bay idhahaan laakiin waan ka naxaa hadalkaas sababta ii dhahaan waxba umaan sheegin laabahay bay maogeyn markaan waddada soo maro waxaan arki jiro ilaahay iga sareen nimanka ismaan maxamuuda b s t ka shaqaynayo oo carmo maqaaxiyaha fadhiya marka aan lagu diray qabiil waxaa lagu leeyahay qabiilka hebelka ay meelaha ku badanyi maqaaxiyoo tag marka inay nimankaana carmo mar walba iman jireen ismaan maxamuudka ay maqaaxiyaha fadhin jireen ay kormeer ahaayeen ayaan ka naxay inaa arkay inay igarteen oo kale wadada dhinaca kale ayaan uga degay marka nimanka madowga la keenaayo xabashida iyo waxaas waan garanaya laakiin nimankaanaa dheer ma garanayo waxay yihiin laakiin qoray baa la qori jiray qoray alwaaxan oo madax baa laga dhigi jiray ma garan kara ma alwaaxaasaa la qorayaa gudaha la iskuula gudbiyaa ayaamay joogayaan alwaax maxaa la qoraya alwaaxa muxuu yahay ifaansi halkaa ifaansi nimanka waa la yaqaana dalka inta badan ka yimaadaan waxay ka shaqeeyaan ayaa aad loo laisugu murmay ama cali saleeban ama wabeeneeye ama dashishlaha ama cismaan maxamuudka qaarkood ayaa shakiyey waxbaa la aasaa hala sheegay waxbaa la qoraa hala sheegay adiga maxaa aragtay indhahaago aakhiro waa la dhimanaya aakhiro adiga maxaa lagu ilaahay kuga ogyah oo adiga aad aragta waxaan arkin oon ogeyn maba sheegay laana qof dadkii dhan magacaabaya ayaan ahay oo wax beenayo wax qalada ma sheegi karo laakiin aniga nimanka maadaama hay-addan meel walbo afrikaha ku taalo isweydaaris iyo isdhaadhaafis iyo xataa hadda ka hor nin madowa oo kenyatia yimid eelaboorka markuu ka bixi rabay inay eelaboorka ay waardiyan yihiin in kale ayaa la kontrola iyaga xataa waa lasii xukumaa etoobiya iyo waxaa laga sii xukumaa kenya oo soomaaliya gudahooda lagama xukuma nimankan oo iyaga directiga cadaanka eelaboorka markii la tegay eelaboorkii baa ninkii madowga ahaa laba habeen buu magaalada boosta seexda eelaboorka markuu subax ahaa
dab dab laba nin baa soo qabtay Cismaan Diyaan beenka ma sheegana Allah na xariistay asoo geed hoostiis fadhiya ninkii loo keenay garbadu loo keenay markaasay iskarteen way wada hadleen oo markaas uu magaalada amnigeed waastaa wax walba ogtiin ninkii dib baa loo qaaday ee laborka ayaa laga dhoofiyay laakiin nimanka ciidanka iyo nimanka iswadaarsiga aqoonsiga iyo waa arki jiray laakiin waxan qoryaha la qorayo nimanka gooni bay u qori jireen marka ma magacyi ku qori jireen qabiilo oo la aasay oo kale miyaa ma garanay qoryaha waa la qori jiray nimanka niman falalooyaal ba ila ekaayeen haddaan qiyaastayd eegacni may wala sheegay waxaa la yidhaah boosaasa dadka degan ama BS2 rag waxay isticmaalaan sameeya sixirka oo laga keena Gambia iyo Ghana u badanyaha la yidhi waayay intaad joogtay BS2 ka shaqeynaysa Puntland dadka kale iga waran dadka kale iga waran qabiilada kale sida Mariixaanka kale meesha ma joogaan hawiyaha meesha jooga dhigeeliyi miriflaha jareerta qabiilada kale ma jirteenka oo beeneeyaha ka war wax tacadiyo adiga aad ogtaha ma jiraan dhacay inta joogta horta Mariixaan badan aan ma arki jirin oo Mariixaan baa magaalada degan maan arkin laakiin dad Mariixaan oo socda oo meel isku aragna way jirtaa dadka kale hawiyaha waa iska masaakiin iyaga buu ogyihiin way iska xamaashaan way iska shaqaystaan waxaan arki jiray jareerta inta cadi loo geysto ani hooyaday baa hawiye ahayd xataa gabdhaha jareerta markahooyaday ka toosta hawiye markasta abti ay tiraada ila hadlaysid aniga hooyaday waa murusada waa sabti hooyaday ayay garabsan jireen qabiilo badan oo hawiye annaga dhan waxaan u naqaanaa maal jareer maal dadkan kale hawiyo bareer xamar reer koonfur baa dhahnaa dharka markay soo dhaqaanba soo shaqeeyaan lacagta loo diido hooyo iman jireen annagana waxaan ahayn 12 walaalo islaaleeg waxoogaa inaan awood leenahay cidnana liici karin waxay ku faanaan badanaa ilma axmed saalax ayaa hooyadood walaasheena ayuu ku faanaan lacagtooda markaas kadib ayaa uga soo qaadi jirnay wallaahi lacadiib waxaa kaloo jiro jareerta ay boosaase ay yihiin nama wadan garan karaan gidi ahaantoodba qashin ayaa meela dhigaya naag baa soo baxsa alla xala qashinkan badan baa laykeen laba jareero oo biyo qaadeen oo sakh wadaan oo inay soo daadiyaan way ka shaqaystaan baa la qabanaya waxaa leeyahy qashinka dhan gura waa la garaacayaa marka badanaa waa ka celin jiray badanaa way guri jireen tacadiyada yaryar uu dhici jiray laakiin tacadiyada ku dhici jiray nin maxamuud saleemaan hadduu wax dilo oo qabiilkii loo soo toogto inkastoo ay markii dambe fahmeen maqam jeerteenki kale iyo hartigii kale niman hawiye ambareer xamar ama jareer baa lagu bedeli jiray waxaa la dhihi jiray waa toogad wanti madaxa bac loo geliyay ayaa banaanka lagu toogtaakodhan waa la qaaday marka waa damaa la isku fahmi kayskaas ilaa wejilama toogan jirin tacadiyo way jireen aniga muddo dheer baa igu dambeysay waddankii markaan ka imanaya waxaan lahaa jaaliyada iyo waxbaan dhisayaa jarmalkan waan ka dhisay odayaal badan baa isku keena oo yurub oo dhan baa sanadkii mar laga iman jiray haddana waan daalay waxba qaban waayo danahayga iga fulmay laakiin inay xaqdarro jirto weligay waa ogaa weligayna calanka Puntland ma qaadan gacanteedana ma saarin laanna xaqdarro ayuu ahaa ilaahayna iima ogolaan xateen iminka markii warbixinta la dhegeysta maxaa dhici kara wallaahi aniga waxaan ka baqanaya ma jirto Puntland qofkii hadduu habeenka hadlamo idaacadda hadasho walaashayga yaroo kale idaacadd daljir dhahay joogtay u shaqeynaysa islamarku ay ka tagtay maanta hadlaan walaashay jarmalka ila joogaan walaalay badanaa magabana ree cabdiga qani ka sacadka ree cabdiga qabaa maya gabadhaas waa mid kale oo kasii yar weeye marka habeenkii baa caawa hadlaanay wax yar oo dowladda qalad yar dowladda maantaasay samaysanaado waa la garaacaa habeenkii kulli ahaan waa laga ururiyaa dadka shaqaalayaasha maadaama shaqaalayaashasaa looga ururiyo idaacadaha awood malahan annagoo joognana ma hadli karo weligey haddana waxaan ka codsanayaa reer Puntland qaid walbau noqdo daarood qof walba uu noqdo hadduu ila soo xiriiro waa caawinaya midda kaleo jirta waxaa jirta nin cali salaabaana magaciisa iloosanahay markii xildhibaanada loo diraya Soomaaliya ayaa waxaa ninki wuxuu yiri cali salaabaanka ahaa war xildhibaanada adigo maxamuud salaabaan 6-7 qaata anaga cali salaabaan waynahay maxay tahay halka aadna siisaan xildhibaan idinka 6-7 idintaga muqdisho isla garowiya lagu dilay cid walba waa weydiin kartaa marka maadaama dhibaatooyinka badan jiraan hadday ila soo xiriiraan xataa waa caawin karaa hadalkayga waa ku caawin karaa waxay dhibsanayaan waan ogahay inaanan la hadli karin oo wallaahi lacadiima waan ogahay inaanan waxba farta qofbaa khaldan lama oran karo way ogyihiin iyagaba
وين صار لدونان هدي ليهن واي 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 واحد رأينا إيش يا تمرك سجود وسجود جاب الرامش كا أنت أدوكتي بولان وهذا بتقال إنك أرجع سنس ردونك بولان كتر سنين لما شدة تكل الدلي السياسة اللي الدلي ياد كتقعنا أما قبل لماذا اللي الدلي والله طبعا سنة إيه يهود ميسي إن هذا نينك أحمد هاران لده هايو وانينك أفيان كبوها dadkii jeelka ku guray wuxuu ugu badnaa warsingeliga iyo cali saleebaanka ayuu ku guri jiray dishishaan way soo raac jireen maadaama ku guri jiray jagadiisaas abdullahi saalax wiil la dhahay cali saleeba loo magacaabay ciidankiisa inay dilayeen waan taagnaa ciidanka axmed taaran baa wixii dileen abdullahi saalaxas laana jagadiisa baa laga qaaday ninka cali saalanka la saaray nin walba oo jagada laga qaadana jaga kale la saaro lama ogola cali saalanka maalmihii hadda way iska degeen oo wax ay sameeyaan ma garanayo caruurtoodana way dhoofsadaan oo kugu dhow carabahaas wax ka bartaa iyo china iyo meelahaas kuwa kalena way iska joogaan marka tacadiyada mar walba way shaqeeyaan niman badan oo madaxa la dilayna waan garanayaa habeenkiina ninkan saciid maxaa lahaa ninkan magaciisa muxuu hadaay ku sheegay ismaa maxamuud ismaa diyaaro ya ina siciid samatarka la leeyahay waa ninka yiri dhegay kuma maqlayn haddaad habeenka shan cali saleebaana soo dishaan waad seexan kartaan nin kaloo cali saleebaana waxaan ka maqlay anigana xaqiiqatan way is ogyihiin hoosta waa la galabaqaya wuxuu dhahay odayba cali saleebaana wiilkiisa la dardaarmay aabu wuxuu yiri aabu cismaa maxuu intuu ku qaban lahaa uu ku xiri lahaa aabu adoo dilay ha ku dilo taana waa taagnaa marka way isku gambanayaan okay waxaa lagu soo weydiiyey waxaa lagu yiri sheekaas uu ka dhexwacaysay waxaa lagu yiri qofaa lasoo qabanayaa oo fala dembi geysanaya qof uu dilay argagixisa lagu soo qabanaya waxaa tidhi dad baa lagu bedelaa majariirtay ahaayeen ma hawiyahay ahaayeen ma warsingirigaa lagu bedelaa yaa lagu bedeli jiray inta badan qof daarooda laguma bedelayo ee dadka koonfur ka yimaaday oo markaa wax soo xaday amba dembiyar gargalay ayaa lagu xiraa meeshaas markii lagu xiro kuwaas ayaa bac madaxa loo geliya oo lagu toogtaa laakiin waagida mar reer bariga way fahmeen arintaas waaye laakiin xataa dowladda haday dembi ka galaan oo kale tacadigii kaloo dhacay nin cismaa maxamuud ayaantuu nin cali saleeban weeraray wuu ogyihiin oo jifo isku hoos ahayn reerkii ciyaalkii dhan buu ka laayay shan ciyaalay hooyada buu ka laayay ninkii hooyada iyo naagtaadi ciyaalkaagi laayay lama xiran isagoo fadhiya shaqadiisii ayuu kusoo toogtay gabar warsingeliya ag fadhida oo uu la toogtay baaskii ninkii islamarkii qabaa la qabtay geed baa la geeyay laanna kan markuu shanta ciyaala iyo hooyadii dilay dembi ma qabanayo laakiin isagii markuu ninkii ka aarsaday reerkiisii laayay waa la toogtay cali saleebana way ogaayay intaas waxbad been inaan sheegayn reer puntland oo dhan way ogyihiin waxyaala badan oo boqowaxaa rabaa dadka inta badan kolo toban qabyaalad baa lagu weeri doonaa dulqaato mood eagle halkaan aan ka bilaabaya sidii dadka ay tacdiida dhacay dhibkaas ay u fiiriyaan iyo hadalkaaga ay u commenti gareeyaan shakiira ka bilaabaya shakiira ay commenti maxaa haysaa toobigan ha ka bixin arrinta bisaa ka hadli kartaa shakiira kiiskan bisaa ka hadli kartaa horta anu dhegayso daahir cali soo afka horta anu toobi kama baxayo because gabadh waaba ismaqaanaa waa gabadhaas ku wanaagsanahay inkastoo ay shuuladeeda wax yar soo kulaashay haddana maaragtay qof kastaba wuxuu mudan yahay ixtiraamkiisa boosaaso aniga iyadii baa kasoo jeeda waana aqaanaa oo maarata layga sheekeyn maayo boosaaso sida loogu nool yahay ay ugu nool yihiin maxaa la odhan jiray ii sheeg ogaadeenku ugu nool yihiin magaaladaana waan ogahay wuxuu qof iga sheekeyn kara maaha gabadhan waxay tiri siyaasad baan ku jiray bay tiri aragtiahaantsiyaasadkumajirinmaydhihinsiyaasadkujirin siyaasad bay ka hadlaysa gabadhu maysiyaasada ku jira waxaan ka garanaya waxbaa bac la geliyay waxbaa lagu qufulin bay lahayd siyaasad maataas waa amni alcumuum hadday amni ku jirtay wax qurbaha keena garan maaye sawsame dadka ogaadeen waxay ugu noolaayeen magaaladaas sida waddankoodii oo kale majeerteenka dhexood mar bayna isfahmayn wiiliyo laba wiiloo wada dhasho walaala ayaan isfahmayn mararka qaaroo isdagaalaya walaalahay baanaan isfahmayn dadku way isku dhacaan laakiin ogaadeenka ku nool boosaaso way shaqaystaan marka aday dhibka lagu hayo cali saleebaanka waxaa leedahay waxba kama jiraan waa xor ogaadeen baa anu tii hore ogaadeenkan gabadha kala hadlaya ogaadeenka wixii lagu sameeyey anaaba taa kaa og fiiri waxaan ku aqaanaa konton qofa ogaadeena oo nafnimo loo waxeeyey waxaan xasuustaa cabdiraxmaan farore inuu bb cda ka yiri ogaadeenka halkaanan ku hayno ogaadeen maaha daaradna maaha soomaalina maaha waa curmo af soomaaliga baratay haddaarta haddaan kuu shidi karaa taas aniga dood kama gelay wuu
حناقصنا وح أبت وح رجع بعدين وحناقصنا ما أنت حناق وح ليدي إنه على سناب على غيابه هو قبل معناها من مدحوينها ده أقول لنا أقف صومالي ليك وأرمى في صومالي وبرد مدحويني صوب مدحويني صوب بنادن ما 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 ملاك بعض صوم حرب صوم عرون كرو مدحوينها دن أبولن ديسو مدحوينها أبولن أي ويرشي قبلها أقولينك أنتو سيد الدباح ويبي أنتو بيكدي ما وحدي كرا وأرمى في صومالي وبرد أبتي أبو ما واحد دون ثنا نقول سكان وبرد أوكي بطلة ما حبك مو كذا آمس من غير بطلة على الصوغة تاني. ويا ما صدق هاي ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 ماير نالوي جزء قفل ببنيس هي سيء عنتدي سيء نلش يس إنه ما فرق شنجر قفل بصوت وانا شعب كونه لكن ما ملك أيه وها وحل إسكت دليله هي أنت إسكرني هاي صح نالوي بتشوجا باور كيسو كتشوجا يكرتي ديسة هاي هاي عبد البرامج هي قصي عبد البرامج هي قصي صح هاي هاي صح هاي صح هاي اللي ذي سوسن جاري عن صارنا ما كان جاري صارنا أيا نينك هي أيا يقص صدره في جبدان سيك حي جاري أنا صارن نينك لا يقص صدره أيا نينك لوي من داقة دلنا يقص ويستأجوا في ري وريا نبقى هو هيا شلامة دحوي شلامة دحوي ويدير منك وقحير بيه نينك وحن ربع هنا تيجا قبتي فهم إذا نعم نينك مركا لا يقص صدره يبقى نينك كلوي في كل هاي نبقى وحو سميعي وشلامة دو قرحير بي وحبي ويدي وحبي ووي هاي ده سو عرسة شاكاد مركان بارين نينك ووحو نغضيبا نين اي ناق اسفو قفصدين مركي ناق اسفو قفصدين اي وحبي بدل ايا وحبو قرحين ربي نينك اللوميشن قال لقلين ديشي شو اهرير كيسو يكاها اللي كران وين اوقيهين نينك قلين ايانا قوب جوك باها والله وان فدي اولها نينك كالو يوها نينك كالي هاي كان كالي يوها داشي شلوع كان كيس كالي قلين كيس كلا قلنا بنت لقى شجرة وديش إيش مركو أود وحوي استعمالها إنه قرح يحبو في الشلام وقرح ربينه هاي ككلي أود سمع علي اسمه محمود بوعلى إنك وضع يوم حالة ده كان حلا يي كيقول صدره يودي يصدق هذا بس محمود بهاي واي وما صدق هذا ليش هاي قوي ده ودي سنيس محكم أنت بحريسة هذا ليش دايم مقر سموت الصبح يوفلا جوكتانا قد ما يصير وهي هاي هذنيش هذنيش ما كسر واحد أقبض كه هرت الدائرة واقص سلام ما مقصها وكا قال واقو مغلا ها ده ظهرك قال دائر ما مقصها واقو مغلا هذنيش أكون من تجري سام على تهال بس كهال مقصها أوكي هرت إذا أنت دود دوادي جيسني وحترين أنت سردام بانها بدلان بان قد ما هو مصعوب دعيه دقيسو إن أنت واحد تري يعني بأستي بنك ترسنا واقرتي أنا جوا شوقي حلي جي بدلان أقعدين كل قبنا يي توبي لودي بي مركوا هو حقيقة تعسى لكن هو حكلك ما هاد اللي كروا عاد نوعين صار ما حد عرقت عادي ما حد عرقت واجس ما عرقت ما حد جوب جوب واحد قط كايجا جو جاي مي مقشان واي هاي خصو الله وقت كمركز واي هاي روشي هاي صار روشي صح داير إلى ذلك داير دابو نيو وحام كلها قبل دهرتور وحام والي قانا نقرأ الكوص لوغو سو قرأ قبل دهرتور دات كده تندل لي قانا واي أبي ديو وهذا الكسف يعني وشكتي لكن سوحان كارب نمت قانا داد لدو دو ماشي ناس نوسو سار داير على سو قبل دهرتنا ماشي سو كورين داد كاس كومنتو بي لي إن الدوران ما أصاب توقف كان واحد سيريوس ما تري كان لسه قبر أنا قانو مدرس نقاني عبورسن عبسي هيسو ويا إن ماشاء الله عبوريو أو لغو إلى بين بس شيء جاي قبيل كم تيديو واحد سنة مو أجري واحد دوني جاي أنا إنفورميشن كده جيستو صابته وأنا ريبوت كسب مية في عن أدي
ماي داير واكو كوغور عسان هاي هذا الكلام صح وياه ضد كاسني أنا جانسي ضد وناك سنة كوجر داير ويا ما دام عم جتته وكنت أقول ليه وما سنتا ورادي أنا داير كمان وبنت عم جتته وكو قناصة ويا وقت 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 والداير وارتوك سلامي وراك كرو هذا العتك يا محاكم دعي موضوع واكو مقلا داير ويا ويا شرف على هذا ورالكي وانا ما سنتا هاي مركي نيو لو فكرو اما لو فيري عقل اهان اي مسكح اهان اي دادك رأي دود مركلا فيري قفك مركو بين اسكسو اداد اسلي مركلا وانا كلا قانا قبت اهان واحا اي كهال ديسو اما واحا اي شيء ديسو وواح ريالتي وكو ديسان مركلا فيري كرام انفستيكيشن مركلا فيري وحاوا اي واح معقولة واح دعكر ريالتي اي اي نتابتي een gabadha waxaa lagu ixtiraamo een sida sharafta leh ee karaamada leh aa gabadhu soo dhibeysay oo dood ugu dhigaysatay oo quruxda badan waa kaaga maad celiheena waaya waaya waa ma santa xidig jar marka siriya xidig jar marka ay soo loo gabadha kale ay soo raasay habartay u baxsiiy horta u baxay soo loo aa daayir also ma sha Allah ku maqlaaya dhamaan wa salaama gabadha horta ahay wiilasha gabadha kulli ma saaran gabadha kale inaadirtay oo dooda gal commenti garay barnaamij commenti garay say u aragtay gabadha halkeed aniga waxa u soo galay waxa u soo qabsaday aniga naag ogaadeen aan ahay waxa waaye inay Soomaaliyo dhan nabixin jirtay oo noo dhiib jireen dawladda ay dhiib jireen in Puntland nabixin jirtay she's right waxa ay laga cabsanin ilaahay ha laga cabsado ogaadeen kuwa Soomaaliyeen bixiso oo bixin jirtay een farmaajo ugu dhaweeyay waa ogeeyay markuu farmaajo ilka ee bixiyay ninka la yiraahdo qalbi dhagax marka Soomaaliyo dhana anaga nabixiso ogaadeenka aniga number 1 aqaro markii la min iyo cabsinaay kullu aad ku marqaato furay qabiil kasto ogaadeen bixi marka she's right waxay ka hadlaysaa gabadhan qofkii gabadhaasi Susana Salah maanta waxay sameysay geesinimo tib bay bixisay waxaan ka codsanayaa barnaamijkan taxan u noqonaya si loo dhiri geliyo wax badan bay baqaysaa gabadha intaan ogaahay gabadha hale maamada ko saar maanta qolkii soo qabsatay goor ay sidii gabadha reebtina waa loo yahay maasha gabadha murusada hawiya urudka hawiya abtiyal u ah gabadha cala salaabaan way odag ugu caasal cala salaaba wali ma odaga laa saddexada dhalay marka gabadha hale maamada jar bay ku nooshahay intay saaran tahay waxay sheegtana is true qof macnaheedu waa gal hal imaamado aan hadda arko markii daawana inta barnaamijka socdo xaq darada maalki sidii xaq darada in laga hadlo muhiim weey dadka afka lama qaba karo ah xaq darada maalki sidii ka jirta walaalayaalo Soomaali oo dhan is xaq dareeso is dulmiso oo qabiilada dhan la dulmiyaa qabiiladana ka weyn yana ka xog badan yana ka magac dheer markii runtaan sheegna Ilaahay qabrigeen waa aragtin qabriga walaal yar oo qabriga xusuusta oo waa yaa wa ma santay wa ma santay ubahay xidigta ay ku soo xidigtu soo aad waxba ma doonaa dadka waxba haysiin waxba ma doonayaa aniga ma yaa anaa ogow ma yaa xadooni waa ku ogaa laakiin ana waxa raba qolkayga nidaamkiisa waa siyaasadiisa kamida qof kasta oo ku dhiirtay qof bini aadan u doodo oo sameeysa cadaalad sameeysa waa ina reward gareyna gabar indhala oo reegara waa ayaa hadda isoo galeysa barnaamijka barnaamijka ugu gudbaya marka in inta ka horeysay dadka commenti si commenti gareeyay inta gabadha wicin ay soo gelin gabadhaasan ahay dola ka waxaan rabaa in xogaa lagu sii thank you la mid ta thank you waxaan si socota sababtoo ah xog fiican baad ka hadashay qalbigeena ruuxday waa maasanta xidigan ka hayaa aad oo weyn horta waa salaam ee dhamaan inta hoosinta saraba waxaan u soo qoray muhiimadeedu waxa ay gabadhaasi faabiga ay sheeganeyso inaan gartay aqaanana ayaan u soo koreen wax kale uma soo korin maxaad aqootay maxaad aqootay isheerasi ugu celi faamiga inay sheegaysay leedahay waa ka dhashay xaafaday ka dhalatay walaaleed ba magaalada yada degan ay sheegaysay ka sheekaynaysay in maadirida ba magaalada yada degan tahay wax dhib iyo wax dheer ay sheeganin tahay wax dulmiyana sheegan cali salaam aan reerka ugu laandheereysan cidna boosaasana kuma dilaysay budlaana kuma dilaysay faamigan garay odayga sheegatay awoogeeda faamaysa waaye ba magaalada yada degan waa reeraha ugu lacag badana taajiriinta ku dukaamada kula magaalada yada faamaysa waaye marka aanu inanta waxaan la adigoo dhimar ka horsii ID baan ka tirsanaabay tiraan u malaynaya sidii aanu fahmay een adigoo CID dawladda walaal ka tirsanaa oo waxaas hadaa doontana cadaankaga hadli kareey dadka maxay tahay u sheegan kareey ama dawladda wuxuu qabanayay inaad ka hadasho halka kuuma qurux badnayn ayaan gabadha leeyahay bas waa maasan talabaad ee ogaadeen
ogaadeen iyo ee baayay adankaas